saaka subaxnimadii hore waxaa murashaxa guusha doorashada duul hoganaysa Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo horkacaya ay u kala yeesteen gobolweynaha Togdheer oo in dhawaalaba isku duubni aan laba daamood kala lahayn ugu abaabulaa isbeddel qaranka kulmiye lagaga sabata bixiyo. Togdheer dhab ahaan waxaa ku dhufatay duufaanta isbeddel doonka, waxaa wafdigu soo gaadhay degmada Qoyta, waxaana kumanaan dadweyne ah taageeradooda bannaanbax ku muujinaya iyo gaadiidkoodu wafdiga ku qaabileen. Waxanka iyo xamaasada bulshada reer Qoyta ee weerka u xidhan isbeddel la mahadiyo, sidan ayuu ahaa. Xilliga oo gadiidnimo maalmeed ahaa iyo cadceed oo kululayd waxaa rabbi weyne u dallaalimeeyey daruuro. Wafdiga murashaxa oo ay qayb ka ahaayeen murashaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, hogaamiyaha ay loodin kari laayihiin korneelada kulmiye iyo haraagooda guusha daba maray, Xirsi Xaaji Cali Xasan, Ambaasadar Cawaale, Eegas Wasiir Cabdillaahi Ciro, Siyaasi Xamarji iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Waxaana wafdigu soo dhaweyn indha daraanta ahayd dabadeed dadweynaha reer Qoyta kala hadlay goob fagaara. Xamaasaddu way ka muuqataa Burco, waxaanan ku ogaa xamaasad dheeraada annagu anigu halis baan leeyahay. Waxa weeye ha la bedelo reer Qoytay qoladii idiin dagaalamaysay idiin dagaalamaysan oona kuxayn, qoladii idinla ka dagaalamaysay degmanimadana waa kuwa wax doonaya, ma kuwaasaydu wax siin doontaan? Arrintan maanta waa arrin kala guur tusisa moogtay kulmiye, waa hadday wax ku qaadanayaan ummaddu maanta isbeddel bay doonaysaa meel wal bari iyo galbeed. Waxaa lala yaabaa oo moogtahay anuu la yaabay madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa kulmiye oo wada socda oo leh waxaan nasiib u yeelanay maanta laba nin oo reer galbeed ay noo sharaxan. Marka waxaan sidhi war gobolladii bari tolo Soomaaliland miyaa laga saaray? Muuna madaxweyne u ahay kelmadda aad iyo aad baan ula yaabay. Marka waxaan idin leeyahay reer Togdheer iyo reer Bariyow, kelmadda u fiirsada madaxweyne ku-xigeen maanta waddanka, madaxweyne ku-xigeenka oo xukuma oo leh maanta waxaan nasiib u yeelanay in laba qof oo reer Galbeedii aynu u sharaxannahay oo maanta qof reer Bari oo dambe aynaan hoos fadhiisaneen. Saaxiibkay Rabaax oo maanta u xibsiibtay guddoomiye xisbi oo aaltabaysa guddoomiye gobol, aad iyo aad baan uga xumahay. Insha allah laba bilood baa idiin hadhay, labadaa bilood waa samraysaan. Insha allah sistemka maanta in wax laga bedelo ayaan u soo qashaarinay, idinkuna sida aad noo soo dhoweysaan waxaan idinka doonay inaad codkiinana noogu dartaan. Aad noo mahadsantihiin. Waxaynu u baahannahay haddaa la ka dhigo inaynu diyaar garowno oo wacdara dhigno maalin dhow. Reer Kulmiye ayaa halka carabka lagu dhuftay oo la yidhi waxa weeye halkaasuu maraya xaaladda dalku, dee iyagaaba qiray muuse iyagaaba qiray, waxay hadda dalku xaaladdaba ku jiraa. Dalku xaalada muusa sheegay, muuse bixi laftiisa xaaladdaba ku jiraa buu hadda reer Kulmiye sheegay oo talo xaaladda adag yaa geliyey, dee xaaladda adag ninkii geliyey ka saari kari maayo, xaaladda adag ninkii geliyey xal keeni kari maayaanu leenahay. Kadib magaalada Burco ayaa wafdigu u jihaystay. Burco waxay wada jir u beeniyeen maanta xisaabta xisbiga la jirhabay weli jeebka ku sito ee ku taariikhaysan doorashadii sannadii 2010. gaadiidka oo kumanaan ka badnaa waxaa adkaatay muddo saacad ka badan sidii wafdiga murashaxu ay u gaadhi lahaayeen gudaha magaalada Burco oo maanta caruur iyo ciroole, rag iyo dumar siday saaka uga soo kaleheen guryahoodii aan dib ugu laaban. Gudaha magaalada ayaa wafdigu soo gaadhay murashaxa shacabku wato Dr. Ciro oo aan jeclayn in isaga iyo bulshada cidi u dhaxayso meel ay ahaatabana dhex lugeeya. Waxaa adkaatay inuu cagta dhulka dhigo maanta. waxaa murashaxa rajadu gacmaha uga haadinayay dadweynaha hogaamintiisa u jeelan gaadhiga dhexdiisa. Dadweynuhuna sidii boqorka shinnida ayay halkuu soo maraba ku xoomayeen. K
kaliya dadweynaha reer Burco saaka ma ay lugeynayno kaliya hase ahaatee waxay daba guclaynayeen tan iyo intuu ka gaadhay hoteelka oo magaalada Burco kaga degay ee hotel Balaasa gaadiidka waftiga cadadka iyo tirada shacabka oo xaddaaf ahayd una muuqatay tirada cod bixiyayaasha Burco ka kooban tahay waxay ku qaabileen waftiga dareen rabitaan ku leedan yahay gudaha magaalada shaaraciyada iyo jidadka waaweyn suuqyada ganacsiga Burco daanay tahayba maanta waxay muujiyeen inay heeriyada kulmiye mar labaad hullaaban doonin hal farriin oo kaliya ayayna wada jir u dirayeen taasi oo ka dhignayd gantaaladii Saddam Xuseen ugu magac daray askudiya Israa'iil Burcona waxay farriinta wada jirka ay kulmiye ugu dirayeen ahayd dalluuntii dalka aad ku rideen diblomaasi kaliya ayaa ka soo saari kara quus ayay uga dhignayd xisbiga shacbiyadda ka arridan quus ayay uga dhignayd xisbiga haatan ay isugu hadheen korneylada iyo midharka guusha baalmaray quus ayay uga dhignayd xisbiga jaraha guusha uu ka raadinayaa yahay qoloqolaynta iyo kala qaqabka bulshada kulmiye maanta iyo Burco maalin ciideed iyo may ee diinkeed midna laguma suureyn karayn hotel balaasa oo gudoomiyaha iyo waftigiisu ku degeen hortiisa ayuu ugu dambeyn murashax irro kala hadlay dadweynaha alle waxaan ka rajaynayaa inuu talada dalka inagu guuleeyo shacabka waxaan leeyahay ku bushaareysta dawladnimo cadaaladdu hoggaan u tahay ciidamada qaranka waxaan mar labaad ku celinayaa inaad heli doontaan mushahar koror hooy aad u hooyataan iyo xuquuq dhammaystiran waxay qayb ka ahaayeen hadalladaasi khudbadda dr irro uga jeediyey fagaaraha hotel balaasa hortiisa shacabka iyo dadweynaha reer Burco waxaan aad iyo aad ka baaqaynaa ilaa qoysay ilaa halka dibba ku socoto aad iyo aad oo mahadsan yihiin insha Allah Burco waxay noo sheegtay maanta farriin cad oo kulmiye oo nadaaf waxaan la wada shacabka ugu bishaareynaynaa dawladda wanaagsan oo dhaxashada iyo cadaaladda waxaan ugu bishaareynaynaa oo aan loo kala ahaan waxaan ugu bishaareynaynaa in laga sii tiro qabyaalada Soomaaliland waxaan ugu bishaareynaa ciidanka qaranka annagoo kala soocin inaanu ka dabaynayno ballanqaadkii ahaa in boqolkiiba laba boqol iyo konton loo kordhiyo ciidanka qaranka waxaanu ka dabaynaynaa inaanu abuurno xafiiska xafiiska ciidanka hadiraa ka dhigo waxaanu ka dabaynaynaa inaanu askarka si guri u dhisno Abdirsaaq Terra, Kalsan TV, Magaalada Burco.